toos loo arkayn anigu ma tibaxaye waxa seetirabaya toosmada reerka unkamay inuu taariikhda galay arooska taabba galay allowkii lagu tarme farxadna lagu taransaade tagnaada allow ka yeer allow ilaahow ka yeer Fawzi habibi farkan baan ku seebiyay waay oo macdan ba Allah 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 ما شاء الله بارك الله وفق عليك بارك الله فيك وكا يا قسم هي قسم همسبار همبارك حبيبي بابي يا بابي يا بالي هم يومي دلي تالي هم هادي نكي با كبري كي Hamsi taniki Hamsi saasu kubro waxan ku dhawdo soo mareys ma haddu ino imaado deniku waxba ma jiraan laakiin haduu ino imo waayo de waxba adu wad fahamsaa wixii uu maraysi galo waxba qaldan sax dadka kiidir ga u taran dadka kiidir ga u taran wixii ku bataba ama hadhay oo haad inaan taayare wixii shota ma waxa ku dhacayde waxba kaalay ayayda bay maleysa way waxba kuma dhicinaa dheer